بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan rabaa halkan inaan ka duro mahadcelin ballaaran hadda ugu horeysa waxa iska leh Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo ii fududeeyay inaan maanta dhameeyo jaamacadda heerkeedu koowaad oo ku dhameeyay waddanka Uganda, jaamacadda Kafenji. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo hooyaday Aamina Maxamed Jaamac Hoble oo ahayd maamadii dhashay uurka ugu qaaday soo barbaarisay ilaa inta waxbarashada ka dhameynayay. Ilaa hadeer yoomna nin raga iga dhigtay oo halka iga soo saartay oo maxaddaas hooyo marna xaqeeda lama guli karo, Ilaahay haka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa aabahay Ustaad Macalin Duuxyare, Maxamed Maxamuud Duuxyare oo isaguna kaalin muhiima ka qaatay waxbarashadeeda ilaa hadda heerkan aan kasoo joogo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo walaalahay Faadumo iyo Firdows oo ah gabdhaha walaalahay ugu weyn oo kasoo qayb qaatay barbaarinta iyo soo saaritaankayga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaashay Kowsar Macalin Duuxyare oo iyaduna naf iyo maalba u hortay iyo waqti badan ku bixisay waxbarashadeeda iyo isaga halkan uga soo bixi lahaa. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa walaalkay Jaamac Macalin Duuxyare ama Jaamac Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Ciil Tare oo isaguna kaalin muhiima ka qaatay waxbarashadeeda iyo soo bixitaankeega maantana ugula sugan waddanka Uganda qalinjabinteedana qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaashii Sawdo oo iga yar oo iyaduna siin jiray dhiirigelin gaara oo ku saabsan waxyaalaha waxbarashada. Qaybta labaad waxaan u gudbayaa dhammaan macalimiinta waxay soo bartay intii aan ku jiray marxaladii dugsi qur-aanka ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadood magacyadooda ma soo koobi karo. Maamulayaal iyo macalimiin iyaguna aad ayay u mahadsan yihiin adduun iyo aakhirow Ilaahay ha wanaajiyo. Qaybta saddexaad halka waxaan uga mahadcelinayaa family members xubnaha kale oo ka mid ah qoyskayga sida abtiyaashay, adeeraday, eedooyinka iyo habayarahay oo ka qayb qaatay iyaguna dhiirigelin badan oo waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaa halkan uga mahadcelinayaa asxaabtayda qaaliga oo qayb qaatay iyaguna dhiirigelinta waxbarashadeeda meel kastay dunida daafaheeda ka joogaan. In badan ayaa Soomaaliya kusugan, in badan ayaa Yurub kusugan, in badan ayaa Uganda kusugan, in badan baa dunida daafaheeda kusugan. Iyagana salaam baa u diray, waxaan dhihinayaa saaxiibada u mahadsantiin sidaad iigala qayb qaadateen. Sidoo kale waxaan halkan ku dirayaa ururo badan oo kala duwan aan la soo shaqeeyey oo kala duwan aan la soo koobi karin xubnahooda sarsare iyo xaqayaaqeen isla soo shaqeeday iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan kaalin muhiima ayay ka qaateen waxbarashadeeda. Intaas ayaa kusoo koobay mahadcelinta. Asxaabta oo dhan iyo family membersska dhan waa furan tahay mahadcelinta. Aad ayaad u mahadsantiin dhammaantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadis kale. Walxamdulilaahi rabbil caalamiin.